Kafuratu bintegele Kedkeri wala goyaye Yadade yugu gelshen Gudyadade yugu gelshen Gintala isangare hey Gudyadade yugu gelshen Illi gudahan inta badan digmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ay ka socdaan howlgalka saf ballaaran ah oo ka dhana qawaarijta arxanka daran ee shabaab ayaa kormeer isugu jiray dhiirigelin abaabulida dadka deegaanka ka hortaga fikirka guracan ee qawaarijta iyo dardargelinta howlgalada halka ka socda ayaa waxaa deegaanadii degmooyinkii dhawaan laga qabtay qawaarijta ala shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ku tagay agaasimaha waaxda canshuuraha ee bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane muxuddin xasan juru saabi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo socdaalkan oo qaatay muddo ka badan 7 ayaa mudane agaasimaha muxuddin xasan juru saabi deegaanada uu gaaray waxa ka mid ah qawaarijta ala shabaab laga saaray guulane oo hoosta degmada aadan yabaal furqaan muddo maalmo ah oo ku sugnaa halkaas waxa uu kulamo kula yeeshay odayaasha dadka deegaanka isagoo dib u habeyn qalabeyn ku sameeyay ciidamada dadka deegaanka kana dalbaday in dhowr tuulo u dhaxeeyo deegaanka guulane iyo masaajid Cali Guduud kuna yaalaan dhul kayma ah laga saaro maafiyada itaalka daran ee shabaab isagoo ciidamada deegaanka ku wareejiyay saanad ciidan oo isaga jeebkiisa uu ka iibiyey dad dhowr boqol oo qof oo hubeysan ayaa halkan ugu jeeda horteeda oo dhalinyara oo odayaala oo akhyaara oo dhammaan ugu jeeda halkaana oo dhowr boqol oo qof ilaa laba boqol istaxba u dhexeeya u jeeda marka layd eeday maayo waa layd ammaan ah ilaa hadda ammaanta buuxdana iyo amaalamarintuna waxay ka dambaysaa shaqada la qabto ayay ka dambaysaa saa soo ma anaga hadda kaagaasimaan anoo ku hadlaya codka madaxweynaha dowladda gobolada Hirshabeelle keyga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo amray qalinkana ku duugay gacana ka geystay in layska xoray alshabaab soo naqashadiis kadib asaguna aad u maasan yahay in meeshan la yimaado ilaahay ka sugow waxa u sababa madaxweyne qaranka ayaa u sababa oo ciidamada idin yimiday iyo dowladda idin timiday mid dowlad goboleed iyo mid qaranba idin timiday asiga mas-uuliyaddaas asaa iskale ilaahay ka sugow asigana waxaad leedihin waa maasantiin leedihin marka waxaan ka rabnaa warbad leedku badimaaye meesha deegaanka dadka degan waa dadkii 4 sano ka hor 5 sano ka hor ka dhiidhiyay go'aan ka qaatay intii markaas uu ilaahay ku garasiyay oo idinkuna hoos ka taagireysiin qaarkiina oo ka mid ahay waxaan sugaynaa mataqana intaad ka bixiseen meesha oo laga baxsho idina joogaynaa qoryana waa qaadaheena waa idinkala baxaynaa taliyaha ciidanka guutada 17-aad ee gorgor dayax cabdi cabdulle taliyaha booliiska Hirshabeelle xasan dhiciso iyo jeneraal ibraahim yuusuf ayaa bulshada ka dalbaday in shabaab uu yahay kaan karo ayna dadka deegaanka uga baahan yihiin inay la jaraan cadow maanta alshabaab oo hortaagan oo hortaagi karaa ma jiro waa gara kartiin yaa alshabaab goobanday alkowsari aad eebaan waa celi waaye waa ka hor wareegeen waa ka dhaqaaqeen waxaa rabnaa ciidamada ujeedina macawisyada dhulka soo qabtay ciidanka dowladdu ma aha muhiimaddu waa idinka waa ciidanka macawisyada waxaa la rabaa ciidankaas macawisyada dhulka soo xureeyay waxay kaashaayeen ciidamada dowladda socda idinkana waxaa laydin ka rabaa inaad sidoo kale u kaashatiin laakiin haddii la yiraa intaan iska fadhayna ee ciidanka dowladdan fiirteen oo dhaqaaqay absolute wax baxaya ma jiraan geedgeed aad u taqaaniin ruunruun aad u taqaaniin geedkeeba laad dhihi kartiin adinkaa laydin ka rabaa inaad horkacdiin ciidanka in la horkaco geedka ku jira la geeyo idinka wuxuu ku cuslaada diyaara looya ciidamada u diyaara ayagaa la dagaalamaya ayagaa ka saaraya laakiin adinkaa laydin ka rabaa inaad ciidanka aad horkacdiin diyaar halgankaa socda oo 6 bilood la soo dhaafay hadda tooska u socday awla midada dheer ciidamada dowladdu ku jireen deegaan kastaaba waxaa lagu xasuusan doonaa kaalinta uu ka galo halganka iyo dib u xoreynta waddanka nimankan argixisada oo dadka Soomaaliyeed madaxa ka sida fudud ku soo dhex galay oo madaxa kaga habsaday oo miskaxda ka qabsaday oo cunaqabateynta naf iyo maal bale ku soo rogay oo wata afkaaraha waddamo kale ay ka soo xawileen ilaahay idinkiis waa xoroobahayaan waana laga xorooba intaas kadib ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay si awood ah looga saaro kooxda qawaarijta alshabaab dhulkayma ah kuwaasoo kale ah qurci jilbey macaashka garas weyne ceelkii juxaay
يحقري سيقار أحدول كان وحاو دحيا ديغان كغولاني او هوسي مادا دقمدا آذي يبال إيه ديغان كا مساجد على قدود هولقال كان او قيبوين كاقاتي مضانا محودين حسن جرسابي ايا وحالو قوليستين لسكفرا ودوين كا مساجد على قدود إلا ديغان كغولاني مساجد على قدود إلا الكوثر او دول باحد لو دحيو دينا عاكالي وفديقا اقاسماها او كلا ملاقاتي بلوشادا كنول ديگان ندي لغو حريي قواريجتا ارحان كدارين الشباب ايا دادك ديگان كوحايكو وريجيين حولا نول او ايوغا قيب قادان ايان حول غلادا سعودا يساقونا اقاسماها حولاها سيكو وريجيي سراكيش عيدا مدقران كيوكو ديگان كا سي اسكرت اللوغو قالو اقاسما محدين حسن جروس ايا ماركي لقبتي deegaanadan waxaa uu kulamo la qaatay ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka waxaana kulamadaasi ku weelinayay taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka general maxamed tahliil biixi taliyaha booliska hirshabeelle xasan diciso taliyaha ciidanka guutada 17aad ee gorgordhay abdi abdulle iyo general ibraahim yusuf agaasiyo muxdiin xasan jurus ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka ku amaanay sida ay qawaarijta itaalka daran uga saareen keymahan ay muddo ku dhumanayeen inay talaab ka qaadaan ay god kasta iyo geed kasta ay galaan ay diyaar u yihiin ee kuma sanad doonan eridan iyo dhulkan dadkan qoyskan oo degan kuma ka doona insha Allah waa ciidan dalkan ay ka shabka meesho meel ka soo jiro adigu aad u diri karto ee ciidankaaga ciidanka qaranka ee ciidan Soomaaliyada ee barina dalka shab oo ka dhamaado waxay sugayaan waa qaybsamayaan oo qaybna waxay aysan insha Allah xafadi ku laabo doonta odayaal way waa dhaqanka iyo nabdoonimada ku laabo doonan qaarna waxay ku laabo doona ciidanka ka mid noqon doona insha Allah mudane muxdiin xasan jurus ayaa socdaalkiisa ku soo gabagabeeyay deegaanka masajid cali gudud isagoo odayaasha deegaankaas kala hadlay inay kala shaqeeyaan ciidamada qaranka amaanka degmadaana iyo adkeenteeda ka qayb qaataan yunus duran cali warbaahinta qaranka